السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين سو دوادا كوسو دوادا لايف كي تريد سدحات maanta waxaa ujeednaa runtii inuu suuqu uu aad filatul u yahay maadaama ay shalay ahayd maalin holiday ah uu live training runtii uusan suuqu uusan move badanna siin amase jaanisyo badanna siin saas darteed maanta waxaa rabaa inaan si live ah maxay tahay adiga oo garabkayga taagan inaa fiirsateed qaabkan u trade garaynayo laakiin ma kuu sheegayo tradeka sababtan u galay iyo waxyaabahaas oo dhan laakiin waxaad arki kartaa ya waa ila socon kartaa insha allah saacaddu hadda waxa weeye 8:23 markaan fiirino amise 15:23 amise 3 galabnimo suuqu waxa ujeedaa maalmahan oo dhan inuu ahaa long suuqan mideeda kale waa oil amase waa saliidda waxa ujeedaa inuu suuqu meeshan ku celceliyey uu haddana jabiyey shalay meeshaan ahayd runtii move badan amase wax badan ma uusan na tusin amase maba uusan samayn shalay saas darteed maanta wuxuu joogaa meel kore oo runtii maxay toya waxaan ka rajaynaynaa insha allah suuqu inuu ya maxay tahay waxba kama rajaynayno because suuqa haddaa wax ka rajaysid ma garanaysid waxa uu suuqu sameynayo saas darteed rajada meeshan mamnuuc bay ka tahay laakiin rajo waxaa jirta ah inaa boqolkiiba 90 boqolkiiba 80 ah saas darteed maxay tahay ya waa fiirinaynaa tradingkeena meeshan waxa ii yaal iyadana 30 daqiiqo box chart baa ii yaal markii waxaa leeyahay cluster profile suuqu meeshaanu ka furmay movekan uu sameeyey ilaa maanta kabacdina waqtigan anigu markuu xaggan uu suuqu joogay baa imaaday kabacdina waxaa idhahday waa sugaya hadda kabacdina waxaa idhahday okay maxaa hadda dhib ku jirta haddii aad magaranaysaa communityga youtube-ka ay kusoo raacaan ku daawadaan saa wax u sameynaysid maxay toya laga yaabaa ardaydaada mustaqbalkaba inay tradekan kasoo raacaan saas darteed hadda waxaan isku dayaynaa tradingkeena maxay tahay aniguna runtii waxaan rabaa hadda inaan focuskayga soo saaro amise aan concentrationkayga aan keeno meeshan suuqu long short air buu soo sameeyey hadda saacaddii intay bilaabatayba laakiin ma ogin waxa uu sameynayo pricekan waxa uu sameynayo meeshan vivopkan waxa uu sameynayo ya waa arkaynaa waa sugaynaa sababta uu suuqu meeshan uga soo kala fireeyey uu xaggan yimaaday runtii ardaydeena Somali Innovation qaybta futures way ogyihiin ya waxay ku barteen qaybta futureska ku barteen boqolkiiba boqolna way ogyihiin sababta uu suuqu meeshan uga soo kala fireeyey uu xaggan uu u socdo ya so ya waa sugaynaa waxa uu sameynayana ma garan karno saas darteed 4 daqiiqo kabacdi waxaa soo gelaya maxay tahay big playerski amise amiski amise kuwii maraykanka aniga mideeda kale waxaan trade gareeyaa hal session keliya ya adigana waa kugula talin lahaa haddii aad rabtid inaad profitable noqotid haddii aad rabtid inaad isheeg maxay tahay ya maanta o dhan yani micno ma sameynayso inaad dhalada amise telefoonka u jeedid ya howlahaaga kale iska soo qabso lifestylekaaga kale iskaga soo habeys familygaaga kale waqti la qaado waqti dhowr saacadood 4 saacadoodna businesska u samee 4 saacadood gudahooda laga yaabaa inaa isdiyaarintii sameysid tradekii sameysid haddana isdiyaarintii marka uu suuqa dhammaaday inaad sameysid because shaqada ugu badan waxay dhacdaa marka uu tradingka dhammaado ya waana sidaas shaqada ugu badan meeshan ma dhacdo meeshan marka aan joogno go-aan keliyaan gaarnaa ya imaanayna okay go-aankee ugu macaan aan gaarnaa go-aankee waa ugu fiican aan gaarnaa go-aankii waan gaaraynaa so anigana insha allah waxaan samayn doonaa hadda pricekan hadduu pricekan jabiyo amase meeshan haddii uu jabiyo insha allah longiga waa iska daynaya oo long ma gelayo laakiin hadduu
intaan uu suuqu uu ku meeraysto amase uu joogo intaan runtii waxaan isku dayaa long inaan galo yaa suuqa aniga hadda waxa aan ka rajaynayo amase waxa aan rabo inaan arko waa sidaas yaa inuu saas sameeyo magaranaysaa laga yaabaa inuu xoogaa hoos u soo dego magaranaysaa laakiin haddii uu aagaan dhaafo longigii waa iska laqaya dib baan ula laabanaya longigii maanta maxay tahay yaa so runtii meeshan inaan long galo weye saas darteed hadda waxaan isku dayayaa inaan halkaas long ka galo maxay tahay weliba by limit aan ku galo so shtobteeda xagee bay imaanaysaa shtobteeda waxay imaanaysaa boxkigan ugu hooseeya runtii ma rabo inaan wax badan riski gareeyo so suuqa waa ku jiraa sababtii aan tradekan u galayna runtii waxay ahayd meeshan waxaa ujeednaa inay big players soo wada gelayaan maxay tahay inaa xoogaa yar suga way ahayd laakiin maxay tahay ma aan sugin oo tradekan waa galay maxay tahay saas darteed tag profitkeena xagee baan ka qaadan doonaa tag profitkeena halkan aan ka qaadan doonaa meeshaas kore ya suuquna hadda halkaanuu joogaa maxay tahay ya suuqu wuxuu tusaa inuu long rabo inuu aado inuu movekii uu maanta sameeyey inuu sii wato uu maxay tahay ya sidaas darteed hadda waxaan ku jirnaa long ya waxaa laga yaabaa adiga hadda wax badan inaadan arkin laakiin sababta aan tradekan u galay runtii meel baa wax ka arkay yani systemkaygi wuu yimaaday istrataajiyadeedu way timaaday saas darteed tradekan waa galay inuu socdo iyo in kale aniga taas waxba igama gelin ma garanaysaa inuu tradekan hadda hadduu istop gareeyo iyo hadduu tag profitkayga tagaba labada xiise iguma hayso aniga xiise keliya waxa igu haya okay systemkaygii yani shuruucdii layga rabay ma raacay waqtigii la rabay tradeka ma galay maxay tahay yani inteeba u badan tahay inuu tradekan uu aado kor waxaasoo dhan taasaa ani xiise igu haysa hadda hadduu meeshaan tago amase meeshaan uu tago ani wax xiisa iguma hayso ya laakiin markii uu tradeka halkan yimaado uu tag profitkayga tago oo uu soo dhammaado tradeku markaas waxaan dhahayaa okay si wanaagsan baa samaysay super berina waa maalin cusub berina way ku sugaysaa saas darteed halkan tag profitkeena waan sii dhigan doonaa insha allah suuqa meeshaanaan ka galnay laba bib oo minus ahaa hadeerna waxaan nahanay insha allah maxay tahay ya meeshii saxda ahayd baan joognaa halkan waxaan ujeednaa inay buyers badan suuqa soo wada geli doonaan halkan waxaan ujeednaa in uu maxay tahay tii caddayntii ugu dambeysayna inaan saxsannahay saas darteed waxaan sugaynaa inta uu tag profitkeena soo taabanayo runtii waana rajeynayaa inuu tag profitkeena noo soo taabto intaabaan tradekan ku jirnay 1 2 3 daqiiqo waxaan joognaa hadda 600 ya tasis scalping maaha waa intraday saas darteedna waxaan sugaynaa hadda inuu tag profitkeena noo tago ya maxay tahay inta ka horeysa tradeka ma taataabanayo maxay tahay ya risikadeedu waxay ahayd 380 maxay tahay 420 bay ahayd risikadeeda ya waxaana rajeynayaa risikadeeda laba jibaarkeeda inuu isiiyo ya CR11 amse waxa weeye 2.5 ya shtobtayda ilaa hadda ma dhaqaajin karo maxay tahay 500 hadda ma qaadan karo sababtoo ah shuruucda ima siinayso inaad tradekan taabto saas darteed si ay discipline uu ku jiro si ay xushmad ku jirto yani respectiga waa inaad suuqa siisid yani haddii aadan suuqa respecti ka lahayn oo waxa rabti iska samaysid suuqa wuu ku daadinaya amase wuu ku tuuraya amase wuu ku xoog amase yani daaqaduu kaa tuuraya ya hadda shtobteeda meeshaan ma keeni karo ya shtobteeda meeshaas oolaanaysaa waana rajeynayaa inuu suuqa uu halkan tago meeshaan waa ilaaway meeshaan suuqa hadduu dhaafo shtobteeda meeshaan ay keenayaa sababtoo ah waxbaa arkay maxay tahay ya
so halkan suuqu waa inuu jebiyo halkan bay stopteeda insha allah imaan doontaa ama haddii kale tag profitkeena wuu noo tegi karaa waana sugaynaa waxa uu sameynaya insha allah ujeedaa tradekan ani waxaan taataabtay malahan shuruucdii layga rabay baan raacay maxay to ya 30 daqiiqo kadibna amse dhowr daqiiqo kabacdina waxaan joognaa insha allah kor meeshaan baa insha allah stopteeda imaan doontaa laakiin waa sugayaa laga yaabaa suuqu intuu isla markay yimaado inuu stopteeda tuuro laakiin dhowr wax yar kabacdi stopteeda halkaana imaan doontaa insha allah ya amse tag profitkeygii wuu dhow yahay ya tradingku saas weeye maxay tahay ya mar waxay noqonaysaa inaadan trade ba helin mar waa ujeedaa 3 daqiiqo gudahood 4 daqiiqo gudahood maxay tahay ya waxa ku sameynaysaa intaasoo lacaga maxay tahay ya laakiin meeshan waa imaan kartaa qof kastaa baran karaa runtii maxay tahay sida hadda life aa u aragtid adigana life waa u sameyn kartaa aniguba dee qof soomaaliyaan ahay qof yacni ma ahi waxaan ku dhashay waa bartay diyaarna waxa u ahaa inaan adiga ku baro so stopteeda insha allah meeshaan imaan doontaa maxay tahay hadda stopteeda iyo tag profitkeygaba maxay tahay hadduu yimaado uu stop gareeyo yacni ya diyaar baa u ahay inuu suuqu intaas uu hadda inuu dib u ceshto waxa laga yaabaa inuu dhowr boqol isiiyo laakiin ya cayaartaana saa u shaqaysa inaad sugtid weeye intuu tag profitkaaga soo taabanayo haddana wuxuu u dhow yahay inuu tag profitkeena soo taabto wuu soo taabtay laakiin pricekeenii laguma kala ganacsan waana rajeynayaa inuu isheeg maxay toya afar lot keliya suuqa baa soo galay pricekeyga aan dhigay waa ujeedaa marka aan meeshan ka tirtiro maxay tahay lama jeedin wuu soo taabtay laakiin suuqii pricekan aan 68 konton iyo 6 afar lot keliya lagu kala ganacsaday ya saas darteed maxay tahay waa sugaynaa waxa uu sameeyo insha allah waa rajeynayaa inuu hadda uu noo tago so tradekeyga anigu soo dhammaaday $1,450 baa waxaan ku sameeyey 1 2 3 4 5 6 daqiiqo adiguna life baad u daawanaysay I hope inaa fahantay aniga ma rabin inaa wax badan runtii hadlo amase wax badan sharaxo haddii aad rabtid inaad systemka baratid haddii aad rabtid inaa yacni aniga systemkan igala wareegtid ya si mas-uuliyad ay ku jirto ya adigana inta aad guusha ka gaaraysid runtii garabkaygaa taagnaanaysaa amise qacantan kugu haynayaa yani micno ma samaynaysa inaa intaa lacagtaada kaa qaato amase dhowr boqol aad ku bixinaysa intaa kaa qaato aan ku dhaw waxba igama gelin ma garanaysaa so aniga waa dareemayaa sababta aa meeshan usoo gashay sababta aad tradingkaa rabtid inaa u timaadid yani taasaana aniga farxad isiinaysa ya haddii aa yani meeshan $80 ka bixisid amise $100 ka bixisid yani hal bib baa igu filan hal bib weeye $100 ma garanaysaa saas darteed aniga lacag amse waxaas muhiimadeeda maaha amise communitygan muhiimadeeda maaha communitygan waxa weye runtii inaan dad badan soo saarno siiba aniga qaybta futures aan ka tirsanahay maxay tahay qaybta futures aan qaabilsanahay baan ugu talagalay in systemkan ay bartaan anigana farxad waxa ay gelinaysa qof Soomaaliya walaalkay oo kale oo systemkan bartay lacag 5 daqiiqo gudahood 6 daqiiqo gudahood ku sameynaya $1,450 ya marba inaan hadalka sii baliyo runtii videogan ku celcesho runtii videoga aad jeclaan doontid buu noqon doonaa waanu ku salaamayaa fiin faal salaamu calaykum maalin wanaagsan baa ku rajeynaya